مركا إن شاء الله وحن ليه هاي أرمهنا إنك الصو وقتي وآد عريري وهاي أنت سانجي أنت سو واقف بدون ويا جارجاس مركا إن شاء الله يدين وضدن لير أي وات خلصين وضدن خير خير وأنت جوجني بانجر مير أنت سنا واحد ولا سن أرجوني واجر كي جرجع واحد مطاع في المنتج كي جر وكان يكل جي وأنا ما دوان استاي ميجن وليك أنا كم مدهم وكرة وأسوون أنت تاعي أنا في رناي أنا هذا كان قصف بيل ويا ونح وخرت ووبح وحرت وسعرت وزدي وزقفت وزقفت وسقرين عيل تدي هذا تدي بس واحد جيستها بس عصيت المدي جواب يو waxaa isku mooday number 1 somali youtuber balse qofal wa time kisa wan kala baxay bismillaahir rahmaanir rahiim assalamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dabdal bismillaahir rahmaanir rahiim duug joogtiin wa arimeena ya kusoo doomo qalac sub saaxiba gargarka samaanta kaamirad wareegta waxay ka dhax bilaabatay baabuurka wareega baabuurka already waxa ka dhigtay ma wareegtoy ma la nimem snagard baabuurka nim waay wareegoy wareegoy ma wareegoy ba wareegoy ha wareegoy MK the building my brother meena aan ku leeyahay masha Allah tabaarakallah ugu dambeen finally wax badan aan sugeeyay gaariga waa kana ilaah ku barakeeyo ubaad oo duuchan ka istaa tan barad waatina ah adoo halkaas ka arkayseen gaariga waa kana na wareeji yes yes waa haga bankiban baabuurka abdullahi haga bankiban oo aan ku meel maray isbuuc u dambe dhan aan ku meel maray barka ku tumfaatada and the time is now waxa saaranahay gaari milku u leeyahay armaheena gaari oo hee magac armaheena ku qoran sax almiim waxa ku leeyahay mar labaad mar saddexaad hambalyo gaarigaan oo maanta kula jecelanay oo gacantaada aan ku wareejinay ilaahay ku amaansado insha Allah waxa rajaynaa in aad dhowrti kulkulisi tartaran go haysataa liir wax kasta fiirsi inta dhan waxa waa steering fiir is super clean ah oh my god so baad barke insha Allah arbeen hambali mar labaad thank you so much wallahi ma sha Allah jibgisa wala heesta en alhamdulillah ila horta mahadle mahad kadib idinkan aad u mahadsantihiin waxaad ku mahadsantihiin dhirgelinta garab istaaga iyo xalbad ay fidisaan warle ma wadeena maya kaamirad direct baad iska khigreysanta haba khigreysnaad maxumee so yeah waxa ka qeyna marka insha Allah in magaalada buuq ku furana dowladdeed insha Allah baawr ka abdullahi maadan banaankaas asaalo oo dadka badan ku deeyeen abdullahi camera director ramadaanki le ma aragta ha marka baawr wax ku dhaxsabay oo aniga xataa ogdihi inta camera daan wareegta lkiya waxa ay suuqad tahay meesha ku dhaxrida camera daan suuq ma okay wasaa aan hadal boqo daba taga ka yele MK barka abdullahi sa ugu dibjada camera afka ka gal waxa dhahay armaan wuxuu ku dhahay thank you marka birta naftirkeeda waxay rabtaa inta qaal nasiib waa marka insha Allah waxaan leeyahay arimeena in kasoo waqtigu aad ciriiri ugu ahaay intaas aan geeyo intaas waa ka badin waay gaarigaas marka insha Allah intaas in ka badan waxa waay marka la helaysa wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh kulaylka mujada AC 3 aan geystay oo soo karkaray intee ayay gaabi madlim yani waa abar waahad oo okay kool mu ku jira kaliisu aam yaa markii saad la waaqana kaliisu waa in markii kaliisu uu baxda boo yaa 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 inta soconaad abaxna insha Allah shubin ayaan aadina shubin aan mu ku jira idin kale waa wakal hareena miya aadan kaak shubin gares aan dankee baa shubin marbi maxa waa heesata ma shubin waxna ma heesti kama waay kana wiiga badana ka wada macnaa waay dhigad loo yaa MK diga wallahi yaa wallahi yaa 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 alhamdulillah okay let's go marka inta moolka gugina san weele okay amke sudro lu saruri tankal daa tir walna ku socday Thank you.
markii ugu horeysay ee ma aragtay gaari aan leeyahay shidaal ku shubay wallahi billahi tala wareer way okay bismillah ya jinni ma socon ma jinni ma socon shidaal aan socday waa bare qorax oo qurux badan ay gaashay ka muuqato هذا waxaan ku shubayaa katorgid katorgid shidaal ah okay aan katorgid waxa uu dhigantaa adiga 20 liter la iska dhaay 24.350 liter waa iska 20 liter haddu shidaal cun noqdo waa adduun ahlan dhaaw waa shirkada u cilib وقت دير بدن كدب او دبيتي حافظه يا ماده يا روبا اهلي روك ان ميلين روك ودا يعني واخ انا سهل ما هنا تبجرا سومري خوغا ولا سو ناش ناشي بابا او خير اسك نور اي ورله بابدينا ما يا حافظه قلنا ان شاء الله بوك بوك با يا السلام عليكم كامل وريك يا الله عليك جنبي ما صوت لك كامير دوريكت يا مكاهي مكي واهس على هذا مكاسا راكي كاس بقى كامير دوريكت اصحاب باك نيجا فاست تو فيس نيجا باك بوسكيل يا فيس تو فيس نيجا هذا ما دام انا كو شيغا هذا ما كو هاي ما دام انا مهنا ولاك رابر ويا هل لبدا حرب اسكتوس او اسوا لي ذاك انت اسوا وحيا اسوا وراواكا 2 مليون وغاري وانا كو دافاي وحا اسكو موداي نمبر 1 صومالي يوتيوبر بلسي خفول بوا تايم كيسا وان كالا بحاي اديغو ويلي بنا جيروكا بحاي بابا aniga halka xabla ugu taagan tii aad ku korsmeen wax kasta ala sir bidi sare waa bageele ba hada hal kirdid waa hees kartaa armaan waa shuruuc sharmaan waa baaqto maxaa tarto waa diideen wadada leer ee waad qalaysan wadada qayb qayar inta joognay bangar meer intaasna waxad culaysan oo ugu guriga waa jirkay galgal waxad wadaa film aan taajay kay gun waa keen ii kala gay waa u waray ala dam masiwada ah arab baa bebrkas asid kutuurada hay soo gaarto problem ya arab mise english mise american somaliye doctor asayfo somaliye doctor okay sa idi sheegay bo 2 million wa gaari rabna kidibna waxaan noqon rabnaa qofka uu subscribe badan somalida youtuber wa ahay ha macna hal channel ay horeede hal channel heesa waay laakiin wax waay ha mukasta markaan ka hadalno shakhsi aan markaan ka hadalno waxa ahay number 1 somali youtuber ma helaysid qof somali number 1 youtuber oo 20 video plus oo million daawo tay 500 million views wa 500 million oh my god waad ku hambalyeena in aan noqonay Soomaali uu horeey oo view number 1 ka ah macna one day kama wada total views so booqda about my channel billion shirkad ma shirkad ma shakhs waa raab ku dar shirkad magaceed shirkad adajiyo yaa yaa 24/7 guri walba ka shidan Team 27 kashidan guri walba 24/7 guri maan team 27 caalamka oo dhan kashidan 24/7 wow are team 27 guri walba kashidan 24/7 ana ma tidaado sedexo tijo dego khaba kam khaba kartaa burtir wali amna qad wow are كامل دوريت انا صافا داق هذا بس والو كل بحا فنكي ايو سو علم مره كان بحا اني صح اي ارمي هل رب او استوتر او استوترنا اوكي واني ما دوان استاي ميغن والي كان كوم داهن واكورا واسغون دت تاغ انا فيرناي اني هذا كان قصف فيل ويا ونح وخرت وبح وحرت وسعنا تويز دي الواز قفت وانز كوست سكرين عيل تتي هذا تتي بس واحد جيستا بس اسيد البدي جواب يو واسكو ما تعدي كوتار فنكا يقصي علاني رابر رابر وينا هذا الراب قاس والله بلا وتلا بشده هاي هاي دخو مو جواب هنا
من تو من بكت بان نيجا باد بوس كل كتوده هي ده هو ينكو كل عادي كل هذا ده بكو بعسنا لا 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 بس كتشوف أنا ما مثله مثله بسم الله الرحمن مفروية أوكي لا لا نفرال لقى عبد الله أنا عبد الله أنا عبد الله حجيو ها أوكي إيجي صو جاوب كامل الدوري كتو أنت في دو داوتين وكم سنتين محلة هرت ليه ما كانوا في العراق وسكتوا بس ما النهار تكاس بالله أي شو قصدك تقصد مرت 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 شو قصدك مقال كان مقال إن شاء الله تكاس يو نمت قليو باي باي وقتها كفاية ديسو